halkan waxaanu ku qabanaynaa baaqi ay qabatay dawladdu ee ahaa nabadgelyada iyo xildhibaanadu xabad joojintii ay qabteen ee yidhaaheen xabadda ha la joojiyo baanu haddaanu jinaax yaganahay ku baaqaynaanana xabaddii waanu joojinaynaa haddii walaalahayo naga joojiyaan waanu ku baaqaynaa ummadoo dhan baanu gaadhsiinaynaa xabadda xukuumadda xildhibaanada wasiirada wixii ka joogay ku baaqeen ay yidhaheen walaalayaalow ha la joojiyo waanu ka aqbalay waana joojinaynaa walaalahayana waa ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan iyagana waxaanu leenahay walaalayaal nabad baa ina deeqday colaadii inama deeqdo nabad baa ina deeqda nabaddii aan ku noqonno waxaynu ahay inaan eegno dhibta ina haysa aan eegno aan nabadda qaadanno walaalahayana sidaasaanu leenahay shirka iyagan jiraay wuxuu ku saabsan yahay wixii halkan ka dhacay ee ahayd xabad joojinta inaanu ku dhawaaqno galabta waxaanu leenahay wixii horta inagu kala dhintay ee dhintay halkan ku dhintay waa uda tacsiyeyna labada dhinacba ilaahay ha u naxariisto wixii dhaawacana allah inoo caafiyo waxaanu leenahay walaalayaal xabad joojinta bilaa shuruud baan ku qaadannay xabad joojinta waa joojinay walaalaha iyagana waxaanu leenahay walaalayaal inan baa inaga dhimanaya inanagu dhalan maayo sidaasi leeg waxaan leenahay xabad joojinta ahaan wada qaadanno insha allaahu waxba inooga hay waxba inagaga xumaan maayaane sidaa odayada iga horreeya ay sheegeen shirkan sharaa'idee galabta aanu halkan ku qabanayno maanta oo bisha sebtembar ay tahay 4 waxaanu halkan oonnini inaanu ummadda islaamka ogeysiino xabadda ceelifin ka dhacday bilowgeedana maanu lahayn oo cudla maanu doonan xabad maantana cid la doonan mayno dhinac iyaga waxaanu ballan qaadaynaa sidii soo jeedinta ahayd in la joojiyo xabadda inaanu qaadannay baaqii hore u baxay ee dhinaca xukuumadda ka baxay xabaddiina aanu joojinayno laakiin waa inay da'nana naga joogsataa xabaddu oo darafka kale sidaasi leegiyana ay qaata kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet